شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودرسيين سقالات دروس تحنها أي نكافة إذا سنو سؤالها نسوي دينه فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر درير تضبات كان سؤال شكو بعد أما ما أنت سؤال شكو بعد إن سوق عليه حلي سائلكو والروح دوم رصد سؤال شكو مغطى قبل ربطين طبعا كبش رمضان دم بك فائدة ستو لكن عن ظاهرة هاي نسيد وجو ناقصنا يوقف فائدة سن لهيد نوت المان بلا الشيخ محمد بش رمضان طبعا كذا دم بهدي عن ظاهرة هاي سؤال الله بعد حلي سائلك سوق قري waxaan joogaa wadanada galbeedka waqtiyada qaar baa biyo la'aan ay dhacday oo aan u baahanahay inaan u gabagabeysano ciid laana waxa nagu dhacday dhulku waa baraf oo baraf fadhiyo ciidna ma jirto biyana ma jirto marka qofka biyana waayo ciidna waayo sideebo salaad uu tukanayaa su'aasha saddexaad wuxuu leeyahay saalka soo qoray caruurta yar yar ma tagoodu ma nijaas baa oo salaad wax ma yeelay hadii maryaha uu ku daato su'aasha afraad xulee saalka soo qoray hadii jir salaada markaan galo waswaas buu shaydaanku igu ridaa xiyaalaan wanaagsaneen iyo hadalaan fiicneen buu dhagtay isaara waxyaalahaasi salaada wax ma yeelayaan maxaad si qofka waswaaska noocaas ah haysto aad ugu nasteexayn lahayd su'aasha ugu dambeysa xulee saalka soo qoray waxa jira biyo hadii jir iga yimaada biyo tarankana aan ahayn kaadina aan ahayn biyo kale marka biyahaasi sidee marka qofku isaga nadiifinaya ويسدس مبورين يا شيخ محمد الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد روح الدمر كا ظاهر كاهين بشي رمضان كترتا ولبا طبنكي دنباء سيدا يوقف إذا سنيس وحيوقف إذا سنيس أمرك أوهر هيا نيد ونعكسن بيلا إيمانيس. وهذه ظاهرة حال هاي العمل الذي هرب قبل شتين قواته. نيد ونعكسن هنا قفك والله قرا. نبي صلى الله عليه وسلم استقال دجال كتر روح لها مدينة. قل يا شوقة ما شيء نمر إنما إن لما رأي أجر جنا إن لو ذاقة. حبسهم العذر وأدتك عذر دار كرابي. نبي روح الشيخ صلى الله عليه وسلم قفكم مركة أو صفرة أما حرون صدى وكري كري واي عبادة دي هرأو سمين شري إلهي باو قرية حلو قرية يسقع عافماد قبا ورير كي سي چوغا عملكو قبان شري إن لاك نياد دي ساورا اكسنية عذر دارك كوي مدراد دي إمامك الضحاك لورن تري ذا لويديا وحليتت كقار كود وحي رمضان وصو قشاع يضاء حنو صريو أما أهردو أنا ده الليلة القدر يقول حكوسه بيج ما يسوي قفك أما هردا أما حنو صريا أما أنا ظاهر هين قبري حامل لا قريا موافق يا ليلة القدر دي ها بدو وافق يا كل هذا عمل أقبل إليه marka amalada laga aqbalay la imanaysa ruuxaadu markaa sida dhikrigi tasbiixdi wardigi sadaqadi wixii waraagsanaa ee khayr ah sharciigu baneeyo dhan bay la imanaysa sidaas ay kaga faa'iideysanaysa tobanka dambe su'aashan kale qofku hadii uu waayo ciidi iyo biihi wuxuu yeelayaa salaadina uu soo gasho wuxuu ku gabagabeysanayaa waxyaabaha jaajuurka iyo deerarka kor u kacsan ee aan istanbar ka lahayn sida culimada badan ay qabaan as-sa'idu kullu ma sa'ida 'ala al-ard
سعيد كقرآن كوشجوا وحيد الككسر رجول لنا عيد أو كلي معها مركا قول كاسوس كقادنا يا جذار هذا أن استنبر كيرن شجلاهين إيش أشور كا أيو إسكجا جبجبي سريع هدو وياه وحيد كوك جبجبي سن لها يو بيهنا برف كل هذان وسعنين وما استعمال كرطها راهان علماء الإسلام كواحد بدين برف مركا ولا شيء اللي وجب لا استعمال كرال قطها رقادن كرال مركا هدو الله بدأ بوايا قف بيانا وايا وحكوا جبجبي سن لها نوايا وتكنيا مسوع لنا يا مسوع سمع لنا يا صلاتي لا بدأ قول بوايا لأن علماء الإسلام كوا لكن وحسك قادن كراين أنا مسوع لنا ما دام لقيا بس صلاتي سبينا بطا هم قاعدة وحلا إلى هذا سحرة ضم بيلا متها وكل هديس بده شيء على وش كسر نقر يسوى نجاس القي لكن قلص كشيء قال إلى هذا هن ترى لا ضيل مهير المبارك ويري هذه ترى وسوع العليا عنها لقوا هبيو أما وشقيو واسك طاهر يدو اسمه بدلين على وش أنا كم يراجين سؤال شكله أنا يسوى وان وسواسا مركز صلاة كتيره ده ويس ويس كواش شقده شيطان isagaaban wax kale haynin baa wuxuu u taagan yahay adiga ilaahay inuu idin kala dilo ilaahay ka durkiyo inteeda ilaahay si waraagsan ula xiriir lahayd buu ka kharibaya marka xalku waxa weynaa isku dayda qalbigaaga inaad soo jeediso isticaadada iyo shaydaankood iska naarta aanad ilaawin khushuucdana aad iska baadi doonto meesha waswaaska sababta kugu aan aad ka durugto dadka xun iyo deegaanka xun iyo sawirada xun xun iyo waxa aad ka durugto dadal ka soo nina samayso la dhiibin su'aasha shanaada oranaysa ruuxa tumarka mararka qaar kood ba ama uur hal ahaata ama si kale ba ahaatee biya ay ka yimaadaan xubinkeeda taranka madaahir ba mise waa nijaas waxaan kaadiday ahayn labada qowlba way jiraan laakiin culimo badan ba waxay ku tagayaan inuu daahir yahay oo marka aan waxba nijaas ahayn sidii maridi qofka ka imanayso oo kale waye dalil baan jirin sheegaya rutubata alfard xubinka qoyaanka ka yimi inuu nijaas yahay marka inuu daahir yahay ay ku xisaabtami wallahu aalam jazakallahu khayr wa barakallahu fiik sha muhammad ilaahi subhanahu wa ta'ala ka abaaliyo wuxuu leeyahay saailka su'aashan soo qoray ma jirtaa muddo cayiman oo loo cayimay qofka inuu salaada gaabin karo mesela waa musaafir qofka musaafirka salaada ilaa intee maalmood uu gaabin karaa muddo uu cayimin ma jirtaa su'aasha labaad wuxuu leeyahay saailka soo qoray waxaan arday wax bartaa aabahay baa lacag iigu shubay akoonkayga lacagta akoonka ii taala waxbarashada loogu talagalay se ka miyaa lagu leeyahay su'aasha saddexaad nin baa xaaskiisii furay kadibna uu soo ceshaday meher cusub miyaa lagu leeyahay inuu magacaabo mise meherkii hore ayuunbaa shaqaynaya su'aasha xigta wuxuu leeyahay saailka soo qoray waxaana nin ganacsada ah miyaan ka ganacsan karaa waxyaalaha dumarku isku cadeeyaan iyo timaha lagu dul xidho iyo cidiyaha la gashado iyo wixii la mid ah su'aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay saailka soo qoray waxaa jira magacyo ka dhexeeya rag iyo dumarka oo ragguna la baxaan dumarkuna la baxaan sida ridwaan iyo najax iyo shukri iyo wax la mid a magacaantaasi ma soo gelayaan diididii la diiday in rag iyo dumarka laysku ekaysiiyo mise wax dhibihii kuma jiraan sheekh maxamed su'aasha hore ah qofku markuu musaafir yahay intee oo maalmood buu gaabin karayaa salaada wuu kala duwan yahay qofku hadduu intuu meel taga niyoodo inuu dego salaada gaabinteeda afar cisho ma dhaafin karo wuxuu isyidhi magaaladana tagtay iska joog afarta cisho ee hore ayuu buu gaabin karaa wixii ka dambeeya waa dhammaystiraya nebigu sallallahu calayhi wasalam markii uu xajay inta aanu xajka bilaabin afar cisho ayuu maka joogo intaaba uu gaabinayay arrinta labaad waxa weeye qofku hadduu safar yahay uu meel tago oo uu muraad dhammaysanayo oo uu isleeyay muraadkaasi markuu kuu dhammaado aroorta bax saa dambe bax sidaa u fikirayo ee cid ka war sugayo intuu joogaba uu gaabin karaa toban sanaba ha noqoto ama waa la xidho beritaa lagu sii daynayaabaa la leeyahay ama cid buu lacag ka raajicinayaa iyo muraad buu leeyahay goor u tegayaba ma garanayo halkan kuma xasilayaba wuu gaabin karaa muddo dheer siduu nebiguba markuu maka tegay uu xoreeyey iyo markuu dagaalkii tabuug tegayay labaataneeye cisho in ku dhow ayuu gaabinayay mar walba aad noqotid buu lahaa labadaasuu qofku u kala baxaya
su-aashan labaad ee ah lacag baa baanka ii taala ma sakaynaya haddii ay saka gaadhaha $3,000 iyo wixii ka badan haddayt oo isaka gaadho waad sakaynaysaa sanadku markuu soo wareego lacagtu haba iska taalo yaanay shaqaynin ilaa way shaqayn leeda adaa ku shaqaysan waaye marka lacagta baanka kuu taalla ama qof aada u dhiibatay ama sanduuqa aada ku ridatay waad sakaynaysaa sidaasiibaa markaa asalkii ay ugu soconaysaa lacagtu oo waa lacag aqbali karta in laga shaqaysiiyo su-aasha saddexaad ah ninku markuu xaaskiisa furo ee uu haddana soo ceshado xagga meherka ma kii horun baa jiraya mise wax cusub baa loo magacaabaya macnaha adduunkii ay ku mehersanay xoolihii ay ku mehersanay mee waa meherkii hore un dalqad buu furay markaasuu soo ceshaday 10 geelay ku lahayd 10 kii unbay ku leeday laakiin wax cusuboo meeshii soo kordhaya xoolihii ma jiro su-aashan afraad ee ah marka ay noqoto koofeerada iyo meelahan la ysku qurxiyo waxyaabaha lagu iibiyo maxaa ka xalaala maxaase ka xaraama wixii sharcigu diidaa ka xaraama waxyaabuu diida waxaa ka mid ah timaha timaha lagu sii xidhayo ama qofkii oo timo kala gashadaba cidiyaha la gashanayo wejiga la cadaynayo xiribaha la miiqayo ilkaha la qorqorayo ciridka la bedelayo waxaasoo dhan haddii aanu shaygu ahayn ceeb la salaxayo la hagaajinayo hadduu yahay ceeb qofka kusii ahoo la hagaajinayo haa waa la ogolaya isqurxinta noocaas iyo tajmiilka laakiin markuu yahay qofkii oon ceeb lahayn wixii ka badbadina u nacdalay nabigu calayhi salaatu wasalaam alwaasilata waalmustawsila ta timaha xidhiidhinaysa iyo ta odhanaysa aniga ii kordhiyo timahayga timo kale kusii dabanab culimada qaar ka midihii waxay u yar qiil u sameeyaan masal ruuxii dumarka ahayd haddii timiiba ka yaacaan oo aanay timaba lahayn oo ay dhukuran tahay ama bidaar leedahay qaar baa yidhaahda dee waa ceebtaasi e qaar kale waa loo xidhi karaa timo kale laakiin qowlka raajixay waxa weeye waxaas had iyo jeer artificialka oo dhan inuu qofkii iska daayo xadiidkaa diiday unay soo wada gelayaan su-aasha shanaad ee ah magacyada rag iyo dumarku ay wada leeyihin ma lala bixi karaa sida kuwaa sheekhu akhriyay haa waa lala bixi karayaa nabigaba sala allahu calayhi wasalam shaqaalihiisa waxaa ka mid ah 2 nin oo walaalaa oo midna waxaa la odhan jiray asma midna hinda hind iyo asma ayaa la kala odhan jiray 2 nin oo walaalaa bay ahaayeen oo wuxuu lahaa abi hurayra markaan iyaga arko waxaan moodi jiray un siday albaabka nebiga uga agdhow yihiin inay shaqaalaha ka mid yihiin marka shaqaalaha rasmiga ma ahayn kuwa tambarariga ah ayay ahaayeen buu leeyahay sidaa waxaa tilmaamaya riwaayo mustadrak cala saxiixayn ku sugan oo abi hureyre laga warinayo sugan waxaa kaloo jiray rabiibkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam hind baa la odhan jiray ibnu abi hala macnaha khadiija inanay usii dhashay ninkii ka horreeyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ee iyada soo qabayay isagana hind baa la odhan jiray marka magacyada noocaas oo kale ah mar haddaanay dumarka u gaar ahayn raggana u gaar ahayn ee wada leeyin waa lala bixi karaa sidaa nebiguba aanu uga bedelin ee u daayay wallaahu aclam baraka allahu fiik ilaahi subxaanahu watacaala sheekha ka abaaliyo su-aalaha qaybta aynu ugu dambaysiinayna insha allahu tacaala kulankeena galabta aynu kusoo khatimayna wuxuu leeyahy saa-ilkani waxaan leeyahay caruur isugu jirta rag iyo dumarba hablayo wiilalba caruurtaas kamaan waqlalin waanay koreeno hadda waa dad waaweyn maxaa markaa ka waajibay hadda aan sameeya miyaa laygu leeyay inaan markaa dib uga waqlado su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa-ilka soo qoray haddii ay kala tagaan labada isqaba ama labada sayga iyo marka xaaskiisu ma u bannaan tahay haddii caruurta ay gabadho haysato ninku inuu booqdo guriga ay gabadhu joogto oo caruurta uu soo eego gurigaas aan hadda gurigiisi ahayn inuu ku booqdo ma u bannaan tahay su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa-ilka soo qoray qof aan ilaahay daraaddii u jecelahay maxaa layga rabaa inaan sameeyo sidoo kale ma bannaan tahay rag iyo dumarku inuu midba midka kale ilaahay daraaddii u jeclaado mise qolo walba dhankooday alla dartii isugu jeclaan su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa-ilka soo qoray waa ruux dumara niqaam baan xidhaa gabadhaas turano xijaaban baan ahay laakiin odayga waxoogay igu adadaga wuxuu yidhaahdaa golofisyadana gasho gacmahana qari
aniguna hooyo waayeelaan hoode weelkii baan meeray gurigii baan ka shaqeynay gacma gashigaas waa igu adag yahay marka sheekh arintan inaan ku adeeco miyaa la igu leeyahay ilaa gacmaha inaan qariyo su'aasha xigta wuxuu leeyahay saailka soo qoray qur-aanka inaan akhriyaanoon daahir ahayn ma bannaan tahay sideas aynu u fasirnaa ayadda ilaahay uu leeyahay laa yamasuhu ila almudaharuun su'aasha ugu dambaysa aynu insha allahu tacaala kusoo khatimayna wuxuu leeyahay saailka soo qoray waxaa jirta had iyo jeer dadka qaarkood oo guurka hablaha marka jaanisku uu soo baxo caqabad kaga dhiga waxbarashadii baa u socota haddana waxbarashada markay dhammeeyaan inanta way shaqaynaysaa reerkay u shaqo tegaysaa hay-ad iyo xafiis bay ka shaqaynaysaa arrinta noocaasa sheekh way aada bay u badan tahay sharci ahaan ma bannaan tahay maxaad se ugu nasteexayn lahayd waalidka caqabada ka dhigaya arrimaha noocaasa falyatafadal sheekh shayga la yidhaahdo walqasha sharcigana ama luqada carabigana caqiiqa lagu idhaahdo sida culimmada islaamku ay u badanyihin waa sunne sunne mu'akkada oo muhiima weeye nebiguna samayn jiray sala allahu calayhi wasalam haddii qofku waqhtigaa ilmuhu u dhashay aanu waxba haynin laguma lahaa haddii iyada oo uu waxayo uu ilaawo ama ka jaahi lahaa marka dambe loo sheego ama uu ka mashquulo wuu qallayn karaa oo waqhti dambe wuu la iman karaa haddii waalidku la iman waayona qofku naftiisaba wuu ka walqali karaa intaba way sheegeen culimmadu nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay alghulaamu murtahanun bicaqiiqati tudbaxu canhu yowma saabici waladka waxaa loo haystaa walqashiisu u rahman yahay iyadoo laga gowracayo maalinka toddobaad marka dhalmadiisii laga soo tiriyo dhalashadiisii marka haddii caruurtaada aanad hore ugu walqalinood xoolo lahayd iminkaba waad u laqali kartaa ama mar uga dhig ama kala dhaadheere aabbaha una baana lagu leeyahay qofka ubadka mas-uulka ka ahe hooyada laguma leh su-aasha kale xaaskiiyo caruurii haydeen gabadhii aan qabi jireen u kala tagno caruurii haysa soo booqashadeeda sharcigu maya ogol yahay haa caruurtaabaad soo booqanaysa iyadiina haddaad salaamayso dee waynaydaan maqsin isla gelin oon khulwa jirinu macnaha khulwadu waa meel ninkii iyo gabadhu inay meel gooniya isla galaan oo aan cidinla joogin taasun baa la diidayaa laakiin iyadiiyo caruurtii oo wada jooga haddii aad soo bariisa caruurta soo eegta dhib ma leh labada qof ee kale ajinabiga ah nin iyo gabadh waa inaanay meel gooniyahuun isla gelin laakiin aadaabtii hadday ilaalinayaan sharciga isbooqashadu waa dhib ma leh waxaa macruuf oo la og yahay xaasaskii nebiga dee waxa ahan hooyooyinkii ummadda islaamka caayishoo kale waxay soo booqanaysay bilaal asxaabigii la odhan jiray oo xanuunsadabay soo booqanaysay ee xaaskii nebiga ummu salama la odhanayay iyadana shimaas ibnu cuhmaan in la odhanayay ayay soo booqanaysay marka arrintaasi sharcigu shardigaas unbuu dhigaya inaan fitna jirin ninka iyo ruuxa dumarka kale ajinabiga ilaahay daraaddii may isu jeclaan karaan haa way isu jeclaan karaan walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ilaahay baa wuxuu yidhi rag iyo dumarba dadka ashahaadanayaa waa tol iyo xigtu alle daraaddii bay isu jecelyihin walaalana u yihin laakiin calaaqo khaasa oo gaara la diidaya oo shaydaanku meeluhu ugu soo gabbada weeye labada nina saaxiibka sidaa u wada xidhiidhaan ama labada dumar ee saaxiibkii calaaqada iyo xidhiirkay leeyihiin nin iyo gabadh kale ajinabi ma yeelan karaan ilaahay daraaddii baynu u wada wardiyaynaa ilaahay daraaddii baynu u wada sheekaysanaynaa ilaahay daraaddii baynu u wada haasaawaynaa hada maa yamshi waa irbadu halku soo galaya shaydaanku weyn dhinac kale wuu ku rogayaa dhinac kale ugu rogayaa shaydaanku cumar ibni cabdilcasiis madaxweynihii caadilka ah muslimiinta mar dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa ninka madaxweynaha ha ku warwareegin buuri walow aada sheegatid inaad wacdiyaysabee ku warwareegaa badani wuxuu keeni karaa inuu ku leexiyo oo dulmigaa inta badan ku badan dadkaa wax maamula qof caaqahoo waalidkii waalidinkaarana hala saaxiibin buuri intuu waalidkiisii caaq ku noqday adiga ku wanaajin maaye
هدو عيد وناجين لها والد كيسو وناجين لها روح دمرنا هكور وريقن بول أتشيك تدبين هذا القرآن كوردي قيسيه تانا إسكي لالي بولي هكور وريقتو علاقة إذن دحمرتو شايدان كافة إذن سنية مركب شعائل كيوي كالدوين علاقة دي حريكة قاركة أرنتن سؤاشك لا أفراد أورانا إيسا حرشة النقابك وتي قال له حرية يقع مقشقة حق حكم كشرعي واسنة فرال ما هي واسنة هذا قبرنا قشتنا أسطرات دي بكل سيدة داشي ورق قار كود با وتي قال يقع مها يقع تاسي سوء أفشاريس هدو نين كاقو كفرين ويسي ونكسنتي إنا تكود داشي لكن دو مركز دو دو بحضو سيدان سؤاشا كوشير تشاقه دا قوريغا إيو مركز قوريغا جوك تردب مجرو حجاب كابو اسكا قابسان كرتا مر هدان عيدا جنب يوكو عركي ساترين عرورتا دي ينكا قيادلة جوك لكن مركز قوف روحة دوماري دو دو بحيس ايش تددك اجانب دي كل عيسوا مركز مركز استوراد دهاجا جنيس جيني ينسيبا ايكا قاشاما نيس سؤاشا كلا قوفكو مركانو طاهر هين ما اخري كلا قرآن كريم ظاهر كهدي لوجة شيئا قفان ويسقبين هاو أخري كراه عدي بيسكو مديدين ويسكو أفقسين علماء قف كان ويسقبين قرآن كانوا دشة كأخري كراه يعني كتاب كنت هابني لكن هدوش شناب الله يا مرة واحد دمر كعاد الله هذا علماء الإسلام كواحد وبدين قف كنا أنا كتاب كانت هابنين قرآن ككريم كان أخريين حيا آية هذا يود الإشدام بكم تاي لا يمسه إلا المطهرون قرآن كا متابعنا يان الظاهرة مو يان يا حديث كي كلا هالروح دمر كا إعادة ذله يعني كجناب ذله قرآن كيو آخرين علماء القيب كم إذا وحي الله قف كاس يستقوا الظاهرة هين قرآن كو آخرين كرا وعائشة وحي الله ذنب يقول هاي بحسي شري حالة والبا حديث قال الشيخ هو ضعيف آيات دونك ما عبد ضد نوع عسى جرت مركز سلا حلال ميرشاد بدني وحوي مري كوك اللي فتمو يعني انت انا طاهر كهاي من كان طاهر كان القران كيسكديس تاسنا تاوي يسين كسو ورورينا سؤال شو دنبيسا ان انت يو غيان هشي عيد غورسته او قلنتا ان تداه وان شقين يا ما وان وحبان برانيا شريعتهم حي كقبطا waxa loo kala qaadaya ruuxan dumar ka haday guurkii u baahantay oo fitna ay ka baqayso inay guursataa waa waajib gaayankeeda u soo baxay in loo diidaaro waa xaaraan laakiin haday nafteeda ku kalsoontay wax dhib ay ka baqaysana aanay jirin de guurku ikhtiyaar buu ahaa iska marka xaalad ikhtiyaar iyo wey qofku waxna uu iska sii baran karaa waan iska shaqeysan karaa laakiin idaa khashiya alana rag iyo dumar ba qofku markuu guurka kari karayo cidu guursadana helayo fitnada ka baqdo isina uu ka baqdo waa waajib inuu guursada taas waa xukunka sharciiga marka inuu ka sii warana halka maanta loo baahan yahay adduunyadu maadaama iska fitna badantay xaraanti iyo eegmadeedina meel walba ka muuqanayso dadkana raaxadoodu in badan oo kamid ay badan tahayba xiriirka ay daayirtu ay leeyihiin uu kordhay waxa waajib ama ay tahay أرين آدي هذا مهمة إن لو قورية دائرة ولبها بلها النبي قرأ وأمر روح إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه أمر كاس السنة رو نقن كرا واجب نو نقن كرا قف كياني هتو ذي ما توين أنت قورسن كرا ودين تسي أخلاق دي سكرها للتهين وقورية كاش قدنا وإسكائما ويضا روح دمر روح دمر كيضا حاس لما شقيسن كرتا وحبران كرتا marka shayga lama horaanka inanta u joogta waa guure ha loo guuriyo waqtina uu iska jiraa oo arinta rag iyo dumar ku way ku kala duwayn halaga yabaa inanta 20 jir ilaa 30 jir inta u dhaxaysa haday si dhaafto de waqtigi uu ku soo ururaya marka in jaan iska laga faa'iideeyana aad bay muhiim u tahay wa hada ma aquluhu astaghfirullah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى شيخ أبرك ميزانك حسناتك ناو صارو إن شاء الله تعالى تضبعت كان إنتاسي نكسو قبل قيل لها إنتا تضبعت كان دبعت سوقي منعينو وأنا يا شيخ محمد شيخ عمر درودي كتغينا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.